waxaan runtii rabaa inaan bogaadiyo oo ka mahadceliyo ka soo qaybgalka laga soo qaybgalay shirkan ku saabsan qaxootiga Soomaaliya iyo gaar ahaan kuwa sida qasabka oo aan loo meel dayin loo barakiciyo oo shirkan ku saabsan yahay oo rijinka iyo meelo badan ka socda wuxuuna shirkan muhiim u yahay in xal loo helo annagoo wada jirna oo culimo odayaal hay'adihii qaabilsanaa dowladda igad oo rijinka hay'adda u qaabilsana dhammaanteen iyo UNHCR-kii ugu weynaa oo qaxootiga iyo howlahaas quseeyey inaan xal wada helno arrintaas iyo bulshooyin badan oo lagu soo barakacay oo korkooda la degan yahay oo iyaguna runtii resourskii yaraayo ay haysteen dad lagu qasbay inay soo barakacaan ama dad soo barakacay oo duruufo kale soo barakaciyeen intuba ay la nool yihiin. Wasaaraddu marka waxay runtii arrimahaas ka dejisay siyaasad waxaana soo socda shuruuc ku saabsan qaxootiga iyo barakacyaasha waxaana rabnaa in annagoo wada jirna arrintaasi xalkeeda aan wada istaagno. Wasaaradda howlaha muhiimka ay ka mid yihiin arrimaha barnaamijka xasilinta ayaan maalin la weyto daah furnay oo xukuumaddu ay daah furtay oo qayb ka mid ah lagu xasilinayo gaar ahaan deegaamada hadda nimankan khawaarijta laga xoreynayo oo dad badan dagaaladaasi ay ku barakacayaan. Waxaan hadda qorshe la dejiyey dadkaas barakacoodu dagaalada saameynaya inuu sadheeraan oo isla markaas meesha la qabtaba in noloshii iyo adeegyadii dowladda looga baahnaa in meesha la geeyo. Waxaa kaloo ku mashquulsannahay oo wasaaraddu ay waddaa howlihii national ID-ga oo iyaguna muhiim u ah in la helo xog dhammaystiran oo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mar walbaba tiro ayaa naloo sheega. Qaxootiga hadda waxaa ku qoran warqadaheenna 2,900,000 iyo intaa 3 milyan dad ku dhow ayaa nugu jira. Marka waxaan rabnaa oo kaarkan aqoonsiga oo sanada soo socota insha allah oo la hirgelin doono oo qof kastoo muwaadin ay tahay inuu qaato wuxuu suurtagelin doonaa in la helo xogta rasmiga ah dadka loo diiwaangeliyo barakac, dadka loo diiwaangeliyo qaxooti iyo muwaadiniinta kale iyaguna sidoo kale. Wasaaraddu waxa ay dhowaan golaha xukuumadda horgeyn doontaa oo wiigan hadda soo socda ama ka ku xigaba shuruucda indis sharciyeedka qaxootiga oo runtii horey loo geeyey baarlamaanka laakiin baarlamaankii hore uusan dhammaystirmin proseskii loo baahnaa. Hadda dib baan haddana rabnaa inaan ugu celinno waxaa runtii kaloo diyaar ah oo xukuumadda hor yaalla oo aan gudbinay sharciga barakaca oo soo maray wadatashigii iyo howlihii loo baahnaa. Sharcigaas gudihiisa dadkaasi waxay ku helayaan tirada badan oo 3 milyan ku dhow xuquuqaad tiro badan ayay ku helayaan oo Soomaalida gudaheeda iyo dowladda ay la nool yihiin dowladdooda iyo dowlad goboleedyada iyo deegaamada ay ku nool yihiinba inay dad muwaadiniina oo dalkaas deegaankaas degan inay yihiin oo haddaba aad aragteen in dad barakacayaal ahaa shalay ay maanta baarlamaanada gobollada ku jiraan oo galmudug ay tusaale u tahay si la mid ah Puntland inay doorashooyinkii u dambeeyey oo kale golayaashii deegaanka ay ka qayb galeen qardha iyo sida xogta ku haysiin. Marka integration dadkii way ku milmeen bulshadii meeshaas ay degan waana mid aan rabno qof kastoo Soomaaliya meesha uu tago oo siyaasadana ogolaan sharcigana uu ogolaanayo inuu xuquuqdiisii muwaadinnimo uu baraagtis gareeyo oo ku helo meel alaaliya meeshii noloshu ay la tagto. Sidoo kale in la helo siyaasad dadka dib iyagoo voluntary ah oo maaragtay dib loogu celinayo deegaamadoodii ay deganaayeen horey u deganaayeen oo duruufaha ay uga soo carareen. Waxaan rabnaa runtii inaan halkan ka xusno in dadka hadda forced displacement-iga halkan ku qoran in hadda kooxda wadda kooxda argagixisada ah ay dadkii qasbayso inay deegaamadoodii ka barakacaan oo waxayna uga barakacayaan inay askareeyaan wiilashooda yarka ah oo aniga ayaaba ku arkay hobyo dad xardheere ka soo qaxay oo la yiri 12 jir wiilashii 12 jirka ah ayaa la askareynayaa. Sidaas awgeed odaygii ama waalidkii ama qoyskii leh 3 ciyaala 1 xabba ha keenaan, kuwii 4 leh 2 keenayaan. Dad badan baa markaa waxay la soo qaxeen oo deegaamadoodii ka soo qaxay. Sidoo kale waxaan aragnay kuwo soo qaxay oo ku soo qaxay gabdho yaryar oo 12 jirro iyo 12 jirro iyo 13 jirro waxay rabaan baan da'yar
oo ayagana qasab looga wadanayo reerkoodii oo leeyahay aabahaaba murtada ama aabahaaba saasa waxay dadkii kala qaarkood ku barakaceen canshuuraha iyo baada lacaga laga qaadayo ay xamili waayeen oo dalagoodii beeraha iyo xoolahoodii la dul saarayo wax aysan dadku xamili karin taasina waxay keentay in ay dadkii ka qaxaan haddana waxayba bilaabeen xataa gargaarka oo hadda maaraynta musiibooyinka runtii aan rajaynayay inay nala fadhiyaan in la gaarsiin waayo deegaankii deeqihii lagu talagalay oo ay dhacayaan baabuurtii qaadaysay oo meelahooda bakhaarada ay ku shubanayaan taasina waxay tahay dadkii gaajaha u dhintaan dadku markaas waxay raasanayaan meeshii ay nolol ka heli karaan oo ay u barakacayaan marka duruufo tiro badan ayaa hadda sababaya dadkeennu inay runtii barakacaan waxaan runtii rabaa inaan halkan uga mahadceliyo hay-ad ayaa qaabilsan oo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha la yidhaahdo oo soomaaliya 2016 miya goorta la aasaasay oo shaqo fiican iyo ugu muhiimsan tahay in xogta rasmiga ah ee dadka barakacayaasha kuwa dalka in la helo la diiwaan geliyo loo qareemo soomaalida gudaheeda dhul loo helo oo mar walba waxaan aragnaa hay-addii iyo maamina iyo tiimkeeda oo dhulal u raadinaya dad la dejinaya dib loo dejinayo deegaamadii marka runtii hay-addaasina shaqo fiican bay qabatay waxaa runtii hadda aasaasmo dib u soo noolaaday hay-adda maaraynta musiibooyinka oo labaduba lafdhabar u ah in la helo degenaansho u adkaysiga aafooyinka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa muwaadiniintaas barakacayaasha iyo qaxootiga kale ee maangeliya doonka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado shirkan runtii ujeedkiisu wuxuu yahay inaan annagoo dhanmi talo ku wada biirino isla markaasna 3 milyan maahan tiro yar waa dadka marka la yidhaahdo soomaaliya tiradeeda hadda lama haye percentage 15% ayay ku dhowdahay oo dad ah ayaa maantay degan dhul aan dhulkoodii ahayn guryo aan guryahoodii ahayn ku nool duruuf aan duruuftoodii ahayn dadkaas runtii caruur badan baa ku jira oo waxbarashadii asaasiga ahayd oo la rabay in qof kastoo muwaadini inuu xaq u helo aan u heleen haween badan baan maaragtay ku dhala duruuf adag oo qallafsan ilmo badan baa ku dhinta oo ku dhigtooda caafimaad darro tiro badan baa ka jirta xerooyinka iyo meelahay ku nool yihiin sidaasaa wasaaraddii caafimaadka iyo wasaaraddii isbeddelka cimilada iyo wasaaraddii waxbarashada iyo gobolkii banaadir iyo dowlad goboleedyada dadkii wakiilada ah oo ka socday dhammaantoodii halkan u wada joogaan iyo bulshadii kale ee soomaaliyeed oo aan rabnaa iyaguna dee qayb inay ka noqdaan culimada waxaa aragtaan xerooyinka marmarka qaarkood waxaa la yidhahdaa waxbaa ka dhaca xadgudubyaha ka dhaca oo bini aadamnimo waxaa ka dhaca gabdhaha yararka iyo dadka haweenka oo meeshaas joogo askar waxbaa u galaya adiga mar walbaba qayladhaan baa ka yeeraysa marka waa mujtamac aamusan oo u baahan in loo qareemo mujtamac aamusan oo u baahan in la gargaaro mujtamac aamusan oo xuquuqdiisii iyo meeshii uu casiiska ku ahaa oo ku karaamaysnaa inta kasoo tegay meel kale lagu qasbay inuu joogo shirka marka arrintaasuu la xiriiraa waxaan kusoo rabaa in 3 maalmood oo shirkan uu soconayo ay qadaaya tiro badan iyo arrimo badan baa lagu soo bandhigi doonaa oo jadwalka hortiina yaalla ay ku qoran tahay waxaana rabnaa insha allahu gebagabada inaan isla helno xal iyo u qareemid dadkaas soomaaliyeed oo duruuftaas ku sugan waxaana runtii rabaa inaan ku soo gunaanado aad iyo aad baa u mahadsantihiin shirkuna aan u furanya بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyga cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eber laba samtel caalami